Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Пумия Бум! Пумия Бум! И сабли Якуна Исту! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Бисмиллахи Рахмани Рахим! Аквади Абу Саламия Бедуинах Баад Катаган! Аквади Абу Саламия Наман Марцарф Такима Айек Айалек! Бекасов Каиф Галай! Уалей Ай! Halka lagu kala baxaa waa gabiye halka lagu kala baxay codka lagu kala heeyaa waa gabiye gabiyeena waa kurdiye gabiyeena waa kurdiye waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo xisbigana waxa uu ku tartamayaa waa waxqabadkii toddobadii sano ee xukuumadda hayay iyo waxa dambe uu qabanayo xisbigani ma aha mid cali iyo aflagaada ku tartamaya waxaa leenahay musabbixi ma aha nin qabiil musabbixi waa hogaamiye qaran musabbixi waa hogaamiye qaran waa yaranin baa sheegaye xaguu joogay maxamed diici yoonis markii muuse uu u jihaadayey ee uu duurka ugu jiray ee uu dib jiray dalka dib xoreyntiisa isna maraykanku ku raacaysanayey laba nin lama simi karo laba nin oo la simi karo ma aha waxaynu leenahay waxqabadkaynu raacaynaa waxqabadkaynu eeganaynaa waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaynu guusha helayno darafka inoo saaran tahay aynu u codayno kulmiye aynu ku codayno waxqabadkiisa aad iyo aad baadii salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullah.